الشباب ayaa weerar ku qaaday fariisin ciidamada dawladdu ay ku lahaayeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeelada Hoose. Laba weerar oo isqarxin ah ayaa loo adeegsaday gaadiidka waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyay, waxaana la weeraray saldhigga ciidamada, waxaana xigay iska horimaad toos ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen rasaas culus iyo weliba madaafiic ay labada dhinac isku adeegsanayeen, iyadoo dagaalkaasi uu muddo saacado ah socday. Weerarka ayaa sheegaya in 10 ruux oo u badnaa ciidamadii la weeraray lagu dilay dagaalkaasi, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Hogaamiyaha mucaaradka Naser Raila Odinga ayaa dhaliilay isbeddelka lagu sameynayo shuruudaha doorashooyinka. Hogaamiyaha ururweynaha mucaaradka ee Naser Raila Odinga ayaa ka dhawaajiyay in maalinta Isniinta guud ahaanba dalka ay ka samayn doonaan dibadbaxyo nabadeed oo looga soo horjeedo waxa uu ku tilmaamay diktaatiirnimo ay Jubilee doonayso inay waddanka dib ugu celiso. Madaxa garabka mucaaradka ee dalka ayaa hadalkani jeediyay kadib markii uu shir guddoominayay shir ay lahaayeen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka ee ka soo jeeda ururweynaha NASA. Waxa uu carabka ku dhuftay in dadaalada ay wadaan mudanayaasha Jubilee ee lagu bedelayo ama lagu doonayo in la bedelo shuruucda doorashooyinka ay astaan u yihiin ama ay muujinayaan in nidaam hore looga soo gudbay mar kale ay dalka u soo horseedayaan. Wafdu hogaaminaya guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa gaadhay dalka Masar. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaadhay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, iyadoo garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta dalka Masar iyo sidoo kale madaxda safaaradda Soomaaliya. Wafdiga guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, waxaana madaxda soo dhaweysay ka mid ahaa ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Masar Maxamuud Shariif iyo xogayaha guud ee baarlamaanka Masar. Guddoomiyaha golaha shacabka oo casumad rasmiya ka helay dhigiisa dalka Masar ayaa muddada uu joogo waxa uu la kulmi doonaa madaxda dalka, waxaanu kala hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin xidhiidhka Soomaaliya iyo Masar, gaar ahaana xoojinta xidhiidhka iskaashiga wada shaqaynta iyo weliba baarlamaanka labada dhinac. Turkiga ayaa sheegay inuu Kurdiyiinta kusoo rogayo xayiraad dhanka shidaalka ah. Dowladda Turkiga ayaa wacad ku maatay inay xayiraad kusoo rogayso guud ahaan ganacsiga dhanka shidaalka ee kala dhexeeya gobolka Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq. Talaabadan ayaa timid kadib markii maalmo ka hor shacabka gobolkaasi ay si aqlabiyad leh ugu codeeyeen inay iskaga go'aan dowladda Ciraaq. Shacabka ku nool gobolka Kurdiyiinta ayaa 290 afti u qaaday inay madax banaani ka helaan Ciraaq. Dowladda Turkiga ayaa arrintaasi canbeeraysay, ayaa ka digtay inay keeni karto xasilooni darro saameyn guud ku leh guud ahaanba gobolkaasi.